duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Cusmaan idin yiriis waa yaa xafiiskiisa aqalka dawladda oo si xamar maanta ku qaabilay madaxa xafiiska hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arimaha adeegyada mashruucda Soomaaliya Masar Tim Lendner iyo wafdi uu hoggaaminayay kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyadoo looga hadlay arimo dhowr oo ku saabsan horumarinta caasimadda iyo hay'adda qaramada midoobay sida ay uga caawin lahayd maamulka gobolka Banaadir in caasimadda ay soo ceshato heebada iyo maqaamka ay caalamka ku lahayd Bariismeedkii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxa xafiiska hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta adeegyada mashaariicda Soomaaliya Tim Lendner ayaa si wadajir ah u wada saxay heshiisyo ku saabsan dib u dhiska caasimadda oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka, dib u habaynta goobaha bulacadaha biyomareenka ah, shaqaabuurka dhalinyarada iyo guud ahaan horumarinta caasimadda ayay labada mas'uul wada saxiixdeen heshiis quseeya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Cusmaan idin yiriiso oo warbaahinta si guud ula hadlay ayaa faahfaahiyay heshiiskan iyo waxyaabaha uu ka caawinaya maamulka gobolka Banaadir isagoo si gaar ugu mahadceliyay hay'adda qaramada midoobay sida ay mar walba u garab taagan tahay horumarka Soomaaliya. Aan halkan ku wada saxiixanay heshiiskaas oo dhigaya in magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo 7 degmo laga hirgelin doono, isla markaana hay'adda qaramada midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa wadooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada, isla markaana la shaqayn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto wadadaas wadooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadaana sidii Bariismeedka hore ugu soo noqon lahayd haddii aan hirgelino 19 wado oo xaafadaha weliba dhexmaraya, waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaado, isla markaana ay nagu hagaajiso in wadamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyay qorshahan. Madaxa xafiiska hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha horumarinta adeegyada mashaariicda Soomaaliya Tim Lendner oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in qaramada midoobay ay diyaar u tahay wax walba oo quseeya horumarka Soomaaliya si Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ugu istaagto. It's an honour for me to be here on behalf of the United Nations Office for Project Services to sign the contract between yourselves and UNOPS. Anigo ku hadlaya magaca xafiiska jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan taageerista adeegyada mashaariicda, aad ayaan ugu faraxsanahay heshiiskan ay wada saxiixanayaan xafiiska iyo adiga, kaasi oo lagu taageerayo horumarinta magaalada Muqdisho. Tani waxay qayb ka tahay dadaal in muddada soo socday 2 sano, haddana waxaan sii gudageli doonaa sidii loo hirgelin lahaa waxyaabihii la soo qabtay. Waxaana xoogga saari doonaa dhismaha wadooyinka goobaha muhiimka ah. 2 sano ee soo socota waxaan u daraaseyn ku sameyn doonaa sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya horumarinta magaalada Muqdisho iyo dib u dhiskeeda. Sidoo kale waxaa fursad loo abuuraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo si loo qaado tallaabo horumarineed oo ay ku naaloodaan shacabka iyo guud ahaanba caasimada. Mudane gudoomiye, adna waan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad inoola shaqaynayso. I thank you very much indeed for providing us the opportunity for allowing us to work in close coordination and partnership with you. Noor Saciid Taariil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.